wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa hambalyo u diray guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka ee Soomaaliland oo maalinnimadii shalay soo gabagabeeyey wejigii labaad ee tirinta 1000 qof ee loo asteeyey ururada siyaasadda Soomaaliland. Warakan wasiir maxamed kaahin axmed oo arrintaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya. Waxaynu ka wada soconnaa in jamhuuriyadda Soomaaliland muddadan dambe oo dhan ay ka socotay hawshii ururada siyaasadeed ee 10 sannadood muddadii ay buuxsantay la aasaasay kuna aasaasmay xeerka ka mid ah xeerarka jamhuuriyadda Soomaaliland ee laayda xeer number 14. Arrintaas ururada howlgalkooda qabanqaabadooda barnaamijyadooda waxaa xeerkaasi uu ku waajibinayay oo uu saarayaa guddiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed. marxaladda iminka lagu jiray oo ahayd in lasoo dhammaystiro tirada waajibinaysa ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madax taabashada ee gobolkiiba 6 gobol doorasho laga doonayey inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno sida uu qorayo xeer number 14. sida aynu la soconno, barnaamijkaasi wuu soo dhammaaday. waxaanu shalayta ku dhammaaday gobolka Sool, magaalada madaxda gobolka ee Laascaanood, gobolladoo dhan uu soo wada maray. barnaamijkaasi si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday. komishankuna way ku sheegeen shalaytay ay iclaamiyeen. wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda inta badan la shaqaynaysa ururadaas oo u xilsaarantahay xagga nabadgelyada, iyaga iyo komishanka doorashooyinka labadaba. wasaaradda ugu badan ee la shaqaysa waa wasaaradda daakhiliga. maadaama uu soo dhammaaday barnaamijkaasi, shirkan jaraa'id waxaan doonayaa inaan maanta ugu bushaareeyo dhammaan dadweynaha iyo shicibka qaranka reer Soomaaliland barnaamijkaas ka qaybgalkoodii iyo maxaan ku idhaahdayay soo dhaweyntiisii iyo siday ururkadu 6 gobolba ay uga qayb galeen barnaamijkaas 1000 qof madax taabashadooda. waxaan marka ugu horreysa bogaadinayaa dhammaan shicibka reer Soomaaliland ee dhammaan gobollada dalka ku wada nool. waxaan bogaadinayaa guddiga qabanqaabada ururada iyo xisbiyada qaranka, komishankaas xeer 14 ku aasaasmay. ayaan iyagana bogaadinayaa sida xilkasnimada ee barnaamijkaas ay usoo gabagabeeyeen. waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka booliiska qaranka iyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliland iyo ciidamada qaranka oo gacan iyaguna siinayay. ayaan iyagana aad iyo aad u hambalyeynayaa, iyaga iyo taliyayaashooda qaybaha iyo talisyadooda guud ayaan dhammaantood iyo saraakiishoodan hambalyeynayaa. waxaan hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijka kala shaqaynaysay, gaar ahaan guddoomiyeyaasha gobollada, meyarada degmooyinka ee barnaamijka kala shaqaynaya. baan iyagana aad iyo aad intay u bogaadinayaa, aad iyo aadna u hambalyeynaynaa. waxaanu markaa iminka aynu ku jirnaa oo ku sii dhownahay xilligii doorashooyinku ay dhacayeen khamiistii dhaweeyay. golaha dowladda waa tii laga ansixiyay miisaaniyadda oo ay ku jirto dhammaan maxaan ku dhahdayay miisaaniyaddii looga baahnaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. dadka reer Soomaaliland markaa waxaan leenahay sidii tan baa ugu dhabar adeegteen, siday sida nabadgelyada ugu dhacday, kuwa dambena si nabadgelyo ahay noogu dhacaan, siday awalba inoogu dhaqanka aynu lahayn reer Soomaaliland. qolada ururada ee ku tartamaysay arrintaas iyagana waan bogaadinayaa.
sida wanaagsan ay xeerarka ugu hoggaansameen ugulana shaqaynayeen qolada ururka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda Soomaaliland-na waan ugu mahadnaqayaa sidii ay uga qayb galeen iyo sidii maxaan ku dhahdayay ay ugu jireen ee barnaamijka qaybtooda uga qaateen, iyaguna waan xambaleynayaa. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishinka Caalamiga ee Sahan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland.